shahiidkaynu ka hadalnay. Shahiid waayo baynu nidhi. Man waa shahiid? Haye? Man qatala fi qitaal al-kufaar bisabab al-qitaal, saa? Waa qofka dagaal loo dagaalamayo, gaalada la dagaalamayo, loolana dagaalamayo, li'ilaahi kalimatillaah, si ay diintu kor u noqoto. Dagaalkaas sababtii qofka u dhinta weeye. Maanta mashaakilka muslimiinta haysta waxaa ka mid ah qof kasta oo ka hor yimaad dowlad laga hor yimi ku dhinta, waxaa la odhanaya waa shahiid iyo waa mujaahid. Xataa iska dhaaf dadkii caamada ahay wadaaddada qaarkood ay soo geliyeen kuwa gaala ah, waa la yidhaahda Yuusuf al-Qardaawi ilaahayaa ka dhaafe kacdoonnadii Masar ka dhacay, xataa qibtiyiintii kristaanka ahay ku dhintay buu waa shuhado. Intuu muslimiintii dhaafiyey, subxaana allah. Waxa allaale kacdoonnada iyo mudaharaad iyo mashaakil iyo dowlad islaam oo laga hor yimi qofkii ku dhintaba qoladii wadatay waxay odhanayaan waa shahiid, kii kalena waxay odhanayaan waa mujaahid. Taariku salaad mujaahid bal ka war. Taariku salaad lagu leeyahay mujaahid. Salaadii oo tiirkii labaadaba ka maqan yahay mujaahid ku islaamnimadiisa waa la isku haystaabe. Muslimaan mise waa gaale. Diinta caayo lagu leeyahay mujaahid buu ahaa. Mid qabyaalad u dagaalamayo lagu leeyahay mujaahid buu ahaa. Rasuulku miyaanu odhan man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya al-culya fahuwa fii sabiilillaah. Qofka u dagaalama in kelmadda ilaahay waa kelmadda tawxiid, diinta ilaahayna kor noqoto, kaasaa fii sabiili illaahi u dagaalamay. Wixii kaloo dhan, kii madaxtinimo u dagaalamayey, kii magac u dagaalamayey, kii manfac adduunye u dagaalamayey, fii sabiili illaahi maaha, mujaahidna maaha, hadduu dhintana shahiid maaha. Markaa in lagu ciyaaro maaha alxaqaaiqu sharciya, ereyada ay shareecadu axkaam gaara ay ku xidhay, afcaalla ay markaa magac uga dhigtay, axkaamna u yeeshay, umeesheedii meelaan ahayn in la dhigaama banaana. Dhinaca kalena dee waa lagooyeyo dad ay ahayd in la waaniyo, la dhahdo ruuxaan iska daayo waxaanad samaynaysaa wax xaaraani ayaa la lagooynayaa, la odhanayaa mujaahidiin baa tiin iyo shuhadaa tiin haddaad dhimataan. Kii noolaana wuu ismaqiiqayaa marka isagoo qabyaalad u dagaalamaya, marka la dhahdo kii sidee ka horreeya, la dhaho waa shahiid, soo ma shahaadaasay dee waa doonanayaan. Marka waxaas wax banaan maaha, ilaahay diintiisa ku banaan. Masaa'isha noocaasna waa in dadka culimada wax laga weydiiyo. Iska dhaaf dad ku dhintay waxyaabaha aynu sheegaynay. Cumar ibnu Khataab baa wuxuu maqlay iyadoo dagaal ka mid a jihaadid muslimiintu ay galeen laga soo noqday, iyadoo ay dadka sheekaysanayo ay leeyihin fulaanu shahiid, fulaanu shahiid, raggii dagaal ku dhintay, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel baa shahiiday. Markaasaa cumar radi allahu canhu hadalkaba aada buu uga diiday, maxayd in ogeysiyey inuu shahiideen kale, inuu ilaahay daraaddi u dagaalamay. Hadda waa kii dagaalkii gaalada lala dagaalamayay ku dhintay, inuu ilaahay daraaddi u dagaalamay, inuu ujeeddo kale u dagaalamay warbaad haysan. Wallaahi inuu faraskiisa ama dameerkiisa cusleeyu baa laga yaabaa. Wax kaloo dagaalka uu ku dhintay looga qoray haba yaraatee aanu jirin. Walihaada baa Bukhaari u baabaystay saxiixiisa baabun laa yuqaalu fulaanu shahiid, qof mucayana looga markhaati noqon maayo inuu shahiid yahay. Haddaad tiraa qofkaas waa shahiid, soo ma wagid macnaheedu waa ahluljanne, janno iyo naar meeluu tegi doonaa adigu warumahaysa. Marka waa eriyada aada la isaga fudaystay bay ka mid erayadaas.